بسم الله وكفى عشر كنا واكي كوبي الحذانات dangerous descent. In future, astronauts will be required to descend from a spaceship while it's still in space and to return to it. The ability to do this will be necessary in the future flights to distant planets. Scientists are now trying to discover if this is possible. The spaceship Astra, which left the Earth a short time ago, will be traveling 300 miles into space. At a certain point, the Astra will stop for a short time and an astronaut will attempt to leave the stationary spaceship and then return to it. We shall not know whether the experiment has been successful until we received a radio message. The first message is expected to arrive at 7 o'clock this evening. By that time, the Astra will have been flying through space for 17 hours and will have recircled the Earth a great many times. When the first radio messages have been received, the results of the trip will be announced immediately. Dangerous khatra descent. Degitanki. The jinta ama degitanka khatarta. In future mustaqbilka, astronauts irbixiyanadu astronaut waxa way irbixiyan way dadka ciirarka ka shaqeeya xidigaha iyo waxyaabaha noocaas astronauts irbixiyanadu dadka saadaasha hawada iyo wixii lamid ah in future mustaqbalka astronauts irbixiyanadu will be required waxa looga baahnaan doonaa to descend in a kasoo degan from in a so degan from a kaso degan a spaceship in a kaso degan tayax gacmeed in a kaso degan bal loo baahan yahay ama la doonaya while inti it tayax gacmeed kaasi is still wali in space oo macnihi saldhiga kor uu ku jiro waxaan la doonaya and to return to it in a dib ugu laabtaan. The ability award to do ee lagu sameynayo this tani oo ah in dayax gacmeedki inta laga soo dago haddana macnihii bartiisa lagu laabto spaceship dabcan waxa weeye xarunta saldhigga u ah dayax gacmeedyada ayaa la yidhaahdaa oo dayax gacmeedka garoonka hawada u noqonaya uu ku dago haddaba waxaa la doonayaa ayaa la leeyahay in cirbixiyeenadu intay ma arkayse dayax gacmeedka raacaan ay kor tagaan saldhiggii iyagoo jooga inay ka soo degtaan keligood haddana ay dib ugu noqdaan. In future mustaqbalka astronauts irbixiyanadu will be required waxaa looga baahnaan doonaa to descend in ay ka soo degaan from a spaceship saldhigga dayax gacmeedyada inay ka soo degaan ama dayax gacmeedka inay ka soo degaan baa la doonayaa while inti it dayax gacmeedku is still wali in space oo hawada ku jiro and waxaana la doonayaa to return to it haddana inay u noqdaan. The ability awarded to do lagu sameynayo this tani will be waxay noqon doontaa necessary mid lagama maarmaan ah in future flights duulimaadyada mustaqbalka tu ee lagu jarayo distant planets macnihii masaafooyinka dunida planet waxaa la yiraahdaa wareega ayaa la yiraahdaa suxuunta wareegtana dadka qaar way yiraahdeen scientists macnihii saynisyahanadu now hadda trying waxay isku dayayaan to discover in ay shaaca ka qaadaan ama ay ogaadaan if hadii distance is ay tahay possible mid macquul ah ama suuragal ah. The spaceship macnihii dayax gacmeedka saldhiggiisu yahay loo yaqaano Astra
wajkaaso lefti ka tagay the earth dhulka a short time wixyar ka hor ama waqti gaaban ka hor agoo muddo laga jooga ka tagay will be traveling waxa uu ku sii safri doonaa 300 miles 300 oo mile ayuu into space oo macnaheedu ugu sii safri doonaa halka uu ku deganayo at a certain point meel tilmaaman the astra dayax gacmeedka loo yaqaan astra will stop wuxuu istaagi doonaa for a short time waqti gaaban ayuu joogsan doonaa an astronaut irbixiyeen ayaana will attempt isku dayi doona to leave in uu kasoo dego the stationary spaceship macnihii meesha bakhaarka u ah ama hoyga u ah ama saldhigga u ah dayax gacmeedka ayuu isku dayi doona inuu kasoo dego and then wuxuuna isku dayi doona haddana return to it inuu dib ugu laabto halkaas we anagu shall not know ma garan doono whether haddii the experiment tijaabadu has been successful tijaabadaasi haddii ay ahaatay mid guuleysatay ama mid si weyn loogu guuleystay until ilaa iyo we anagu have received aan ka helno we anagu shall not know ma ogaan doono whether haddii the experiment tijaabadu has been successful lagu guuleysan doono wey waayo future perfect ayaa la isticmaalaya markaas ma ogin in tijaabadaasi lagu guuleysan doono until ilaa iyo we have received aan ka helno a radio message fariin cod raadiya ah the first message fariinta ugu horeysa is expected waxaa la rajaynayaa to arrive in ay timaado at 7 o'clock 7 fiidnimo this evening hour by that time waqtigaasi the astra dayax gacmeedka loo yaqaano astra will have been flying waxa uu ku duuli doonaa through space ama masaafo dhan for 17 hours 17 saacadood and will have circled wuxuuna wareejin doonaa the earth dhulka ayuu ku wareegi doonaa a great many times waqtiyo badan when gorty the first message fariimaha ugu horeeya have been received la helo the result is natiijada of the trip ee safarka ayaa will be announced lagu dhawaaqi doonaa oo loogu dhawaaqi doonaa immediately si dhaqsile dangerous descent degidii khatarta ah ama degidda khatarta ah in future mustaqbalka astronaut is irbixiyeena ayaa will be required irbixiyeenadu waxaa looga baahan doonaa to descend from in ay kasoo degaan a spaceship dayax gacmeed inay kasoo degaan baa la doonaya while intii it dayax gacmeedku is still in space oo hawada ku jiro and return to waxaana la doonayaa in ay ku noqdaan it dayax gacmeedka kasoo degaan kuna noqdaan the ability awooda to do this tani lagu sameynayo will be necessary laga maarmaan ayay u noqon doontaa ama ay u noqon doontaa in the future flight to distant planets yacnii dunida kore ee la isaga goosho masaafooyinka dhaadheer laga maarmaan bay u noqon doontaa scientists saynisyahanadu are now hadda trying waxay isku dayi doonaan to discover inay shaaca ka qaadaan if this is possible haddii tani ay macquul tahay the spaceship dayax gacmeedka astra loo yaqaano will left which left kasoo ka tagay the earth dhulka a short time ago waqti gaaban ka hor ka tagay will be traveling waxa uu ku safri doonaa 300 miles into space masaafo gaaraysa 300 oo mile ayuu ku safri doonaa 300 oo mile ayuu safri doonaa at a certain point meel the astra dayax gacmeedka astra loo yaqaano will stop waa uu joogsan doonaa for a short time waqti gaaban an astronaut irbixiyeen ayaana will attempt isku dayi doona to leave in uu kasoo dego the stationary spaceship meesha uu dayax gacmeedka taagan yahay ee saldhigga u ah and then kadibna return to wuxuu isku dayi doonaa haddana inuu dib ugu laabto
We shall not know anagu ma garan doono whether hadii the experiment tijaabadu has been successful in tijaabada ay guuleysan doonto ma garanayno until ilaa we received anagu aanu ka helno a radio message fariin codeed raadiyo ah. The first message fariinta ugu horeysa is expected waxaa la rajaynayaa to arrive in ay timaado at 7 o'clock this evening fiidkan 7 fiidnimo. By that time waqtigaasi the Astra dayax gacmeedka loo yaqaano Astra will have been flying waxa uu ku duuli doonaa through a space masaafe dhan for 17 hours, macnihii dhul dhan ama hawo dhan ama meel dhan 17 saacadood ama 17 saacadood buu duuli doonaa and will have circled wuxuuna wareejin doonaa the earth dhulka a great many times marar badan. When Gorty the first radio messages fariimaha ugu horeeya ee cod raadiyo cod fariimaha codeed ee raadiyaha ay yimaadaan have been received all hello the result is natiijooyinka of the trip ee safarka ayaa will be announced immediately si degdeg ah loogu dhawaaqi doonaa. Comprehension and praises waxa weeye fahan gaaban wey answer ka jawaab baa lagu this question su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 75 words 57 eray. Muxuu yiri yaa wuxuu yiri nin waliba dhaliil uu ka tagay dhaxal awoogii dhisma adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya soomaaliyay dhan kale kuma dhowrsanaysaan ama waa sharaf dhicini. Dhoombirkan afkiisiyo dhashiikahan dhowleh dhogortaadan bedelantiyo dhangalaasadoodiidhe yaa dhudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhararsigoodii dhe dhagartiisa aad u badan dhulwaadadeed kuyi dhaabad adag inaad dhisatiyo dhufaysyo dhaadheer walle dhan kale kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhicini hoyaalayay hoyaalayay hoyaalay hoye hoyaalayay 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 hoye hoobala hoyaalayay hoyaalayay hoye dhaada gabaymaan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan xalay unbaan dhagtaan idhi dheelalowlaygu soo dhaanshi dhambaalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaye dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye dhalloy iyo dhallay dhammaan dumarkiyo dhaad yar dhan walbay dhaqaaqaana dhebigan loo haysto dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayo dhimashadaadii ah inay ku dhexlaan hal hal ku dhilaan way isku dhaarsadeen. Dhoombirkan afkiisiyo dhashiikahan dhowle dhalintaadan dhakraniyo shubmaya dhiigooda dhakhtarkiina loo diidayo dhimashadoodiidhe war dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye hoyaalayay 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 hoye. What will waxaan leenahay kow what will it be necessary for maxay lagama maarmaan u noqon doontaa astronauts cirbixiyaanadu to do inay sameeyaan in future flights duulimaadyada mustaqbilka to distant planets masaafooyinka dhaadheer ee suxuunta wareegta. Jawaabta maxaan leenaa in future mustaqbalka astronauts will be required waxaa looga baahnaan doonaa to descend from a spaceship in ay kasoo degaan dayax gacmeed while intii it is still in space oo hawada ku jiro and to return to it inay dib ugu noqdaan. Way ba dhammaatay. Labo,
when gourmet ayaa shall we anagu know an ogaandoona whether hadii the astronaut irbixiyani in space in the spaceship the yahgacmeed saarani astra dayahgacmeedka la yiraahdo saaran has succeeded uu ku guuleystay in his attempt iskudaygiisi to do this uu tani ku samaynayo gourmet ogaandoona adaa yaqaan when gourmet ayaa is a message foreign expected la rajaynaya when gourmet ayaa will the result is natiijooyinka of the trip ee safarka be announced lagu dhawaaqi doonaa an isugu xidh composition waxa weeye curin write qorbaa lagu yiri 3 or 4 sentences saddex kamida jumladaha using loo isticmaalayo the ideas given below fikradaha hoos lagu siinayo a message foreign ayaa was received la helay at 7 o'clock toddobada fiidnimo right qoraa lagu yiri 3 or 4 sentences gacanta ku qoraysa a message foreign ayaa was received la helay at 7 o'clock toddobada fiidnimo the astra dayax gacmeedka astra loo yaqaan had stopped wuxuu istaagay successfully guul badan leh ayuu istaagay hawada dusheeda the astronaut irbixiyaanku descended waa uu soo degay returned uu ku noqday the spaceship came back wuxuu soo noqday to earth dhulku ku soo noqday the astronaut irbixiyaanku received wuxuu helay a hero's welcome soo dhaweyn geesinimo ayuu helay in la isku xiraal raa soo marka qoraysid waxaad dhigi kartaa tusaalan a message foreign ayaa was received at la helay 7 o'clock toddobada fiidnimo after kadib markii the astra aad dhigi kartaa astra had stopped uu u istaagay successfully si guule and the astronaut irbixiyaankuna descended waa uu soo degay and returned uu soo noqday into the spaceship wuxuu ku noqday dayax gacmeedka came back to earth dhulku usoo noqday then kadibna the astronaut received kadib wuxuu helay irbixiyaanka a hero's welcome saas oo kale saas wax xiray letter writing warqada sida loo qoro leen baraa lagu yiri the following opening phrase phrase-yada soo socda furan by heart korka baro I have not anigu heard ma aanan maqlin from you adigu kama aanan maqlin waxba sometime I anigu have not heard ma maqlin from you for some time cabaar waxba kama maqlin ba so sidaa tartiib cudurta ruuxa it was waxay ahayd very kind of you noocaaga oo aaday ahayd to exercise lady right qor two short paragraphs laba qormo oo gaagaaban qor of not more than aan ka badnayn two sentences laba jumladood each mid kasta completing adoo ku dhammaystiraya the above phrases erayada kore key structure is phrasal dismoinka by that time waqtigaas the astra dayax gacmeedka astra loo yaqaano will have been flying wuxuu ku sii duuli doonaa through space macnihii egg ayuu ku duuli doonaa for 17 hours 17 saacadood do you remember ma xasuusataa baa lagu yiri this sentence jumladan key structure 96 for dismeedka 6 iyo 9 shanaad I shall be writing one qori doona letters warqadaha all day tomorrow. Maalintii oo dhan aan qori doona bari. They will have finished iyagu way dhamayn doonaan this bridge bundadan in a year's time. Sanad gudis. Ma taqaana tenniskaas. I shall be writing letters wa future continuous tense. They will have finished wa future continuous tense. A future perfect continuous tense way. Tennis kobi tabnaad. Compare super perfect baa lagu yiri these pairs of sentences jumladan laba labada u socda. They iyagu will have finished way dhamayn doonaan this bridge bundadatan in a year's time sanad gudi. By next June, junta soo socota, they will have been working waxay ka sii shaqayn doonaan on it dushiisi for 10 months tom pilot. I shall have completed anigu waan dhamaystiri doonaa. This novel book sheka qoraalkan by December bisha December by then kadib I shall have been walking one kasish dul shaqayn doona on it ka dushisi for 3 years 3 sano
مده سي كمبير اوب بربرديك بالغوري دي سبايرز اوف سنتنسز جملتان لبلبد او دعايا اتينيس كفيوتشر كونتينيوس فيوتشر كونتينيوس لوجو جرا بيرفكتيكس كمبير بربرديك بالغوري دي سبايرز اوف سنتنسز جملتان لبلبد او سقدا pay close attention كتحدر بالغوري تدوادس اريدا ان ايتاليك سفرت جيف جيفتا كوجرا سي كي ستراكشر 49 ارق بالغوري فور ديسميت كا سغاليا فرتنات هي اسغو ويل هاف ارايفد تو ايماندونا باي ذيس تايم وقتها كان تومورو بري معاوي تنس كما تقنا وفيوتشر بيرفكت تنس وي فيوتشر بيرفكت تنس وقت جو ان ايو كو شقهيا اوكي ذا مومنت اسلاماركي هي هاز ارايفد او يماتي اي شال ليت يو نو اسلاماركي او يمادو واي ذا مومنت هي هاز ارايفد اسلاماركي او يمادو اسلاماركي او يمادبا اي شال ليت يو نو اكو باريتونا You can go home guriga wad aadi karta at 5 o'clock shanta galabnimo. You will have finished work by then. Shaqada wad dhamayn doonta kadibna. Now hadda that you have finished work. Ma shaqana loo diray. Now hadda that you have finished work. Hadda shaqadi aad dhamayso. You can go home wa bixi karta. Shaqada hadda aad dhamayso wa bixi karta. Now that you have finished markaad cunto ama laasataba wa bixi kartaa shaqada markaad dhamayso we shall go wan bixi karnaa out this afternoon galabtan it will have stopped raining by then roobka istaagay doona as soon as isla markii it has stopped raining roobku istaagay we shall go out banaankan aadi doona exercise lately we underline hosta ka xariiq baalguri all the verbs dhamaan ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwa soo ino sheegaya what will happen waxa dhici doona oo simple future loo la jeedo in the future mustaqbalka you have finished the exercise sorry give si baalguri the correct form qaabka saxda of the verbs ficilada in brackets ee qoyseen ku jira do not refer to dibaha ugu noqon the passage qormada until you finish ilaa adigu ka dhamaysid the exercise lately the spaceship day gacmeedka astra loo yaqaan which left ka soo ka tagay the earth dhulka short time ago waqti yar ka hor maxaan leenahay travel maxaad oranaysa haladahay will be traveling future continuous tense will be traveling wuxuu safri doona 300 miles سدح بقوله مايلز into space هو ده at a certain point ml the astra will stop simple future tense why had that don't it perfect wa kadhi karta the astra will stop u istaagi doona astra haye for a short time waqti gaaban an astronaut arbixiyan aya attempt mahallana will attempt isku day doona to leave inu kadego the stationary spaceship macnaheedu halka caloosha waa dayax gacmeedka and then return to it iskuna day doona inuu dib ugu soo laabto we not know maxaan leena we shall not know anagu ma garan doono whether the experiment hadii tijaabadu has been successful ay tahay mid lagu guuleystay until ilaa iyo we received maasha aw waxaad ka dhigaysa until we have received wa dhikarta ama until we will receive wa dhikarna laakiin waxa aad u macaan until we shall have received wa dhikarta ilaa anagu aan ka helno maxay a radio message farin odet radio the first message farin ta ugu horeysa is expected waxa la rajaynayaa arrive inay timaado 7 o'clock todobaad this evening feed kan by that time waqtiga the astra will fly wadi karna ama will be flying wuxuu ku duuli doona through space of for 17 hours dul dan 17 saacadood and circle mesh a circlet alleda wuxuuna wareejin doona the earth dhulka a great many times marar badan ayuu ku reegi doona
when the first radio message marka fariimaha ugu horeeyay ee raadiya receive meesha samxan leenahay have been received the hello way perfect way future the results of the trip natiijada safarka ayaa announce meesha will be announced lagu dhawaaqi doona immediately si dakhsile special difficulties word is often confused riyada alaab lagu wareero discover and invent study para algorithm this example solve we can scientists science yahanadu are trying waxay isku day doonaan to discover inay shaaca ka qaadaan if this is possible haday tani macquul tahay why tell ninka la yiraado invented the jet engine wuxuu macnihi faramatoriyay mashiinka diyaaradda miiga ogaanshaha cilmiga ee matoorada iyo wixii lamid gudaha way discover shaaca ka qaadid waxaad aqoon durugsan u yeelatid mechanism-ka leaf bro leaf waxa weeye ka tagid leaf ku noolaansho waaye tan live ah and let study para algorithms examples the astra dayax gacmeedka astra loo yaqaano left wuxuu ka tagay the earth dhulka a short time ago muddo kooban ka hor he lives in west street wuxuu ku nool yahay wadada west street he lives isagu home wuxuu ku nool yahay gurigiisi maya he lives wuxuu ka tagay weeye ama uu ka guuray home gurigiisu ka guuray early ama uu ka tagay early every morning marna guurid bay noqotaa marna ka tagis hadda waxa weeye gurigiisu leeyahay uu ka tagaa subax kasta waa he lives wuxuu ka tagaa home gurigiisa ama guriga wuxuu ka tagaa early arorti every morning subax kasta will he let you adiga isaga ma ku ogolaan doona try again ina mar kale isku daydo travel iyo trip ayaan fiirineyna travel safar weeye trip waa safar journey waa safar ka dheer and voyage no isaga waa safar ka dheer study para algorithms examples saloinkan we anagu traveled for waxaan ku safarnay over 15 hours waxaanu safarnay in ka badan 15 saacadood he wrote wuxuu qoray a book buu qoray about his travels ee ku saabsan safaradiisi how long does imisa ayu he is how long imisa ayu does the trip safar ku last uu ku dhamaanaya we anagu had a terrible journey safar dhib badan ayaanu galnay oo dheer he is going isagu wuxuu doonay waayo safarka dheer uu dhibaday uu ka dhibaday kan caadiga inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo safar oo dhan qayb ka mid ah cadaabta waa ninka safraagana la yiraahdo safar maskiin walow kaana suldaan safar waa maskiin xitaa suldaan baa ahaade he is isagu going wuxuu doonayaa on a voyage isagu wuxuu aadayaa safar round the world ee adduunka oo dhan wareegii uu ku marayo b stationary and stationary maxay ku kala duwan yihiin study this example saloon campro an astronaut cirbixiyan ayaa will attempt isku dayi doona to leave in uu ka degto ama uu ka baxo the stationary spaceship macnihi halka saldhigga u ah dayax gacmeedka that book sailor ninkaasi buug iibiyaha ah ama buug safriyaha ah always had iyo gorsalis wuxuu iibiyaa stationary meesha buugaagta lagu iibiyaa la yidhahdaa marka labada eray waxay ku kala duwan yihiin midna waxaa u dambeeya ary midna waxaa u dambeeya ery haddii ary ay u dambeyso waa halka dayax gacmeedka uu saldhigta saldhiggiisii haddii ery ay u dambeysana halka buugaagta lagu iibiyo stationeriska iyo qalimaanta iyo kuwa wax lagu markareeyo hisalis wuxuu iibiyaa writing materials qalabka wax lagu qoro qalab qoraaleed ayuu iibiyaa exercise layli two store lagu yiri the correct word is ereyada saxda in the following sentence jumlada soo socda some people dadka qaar never marnaba leave ma baxaan miya mise leave kuma noolaadan home leave wey tan hore waay some people dadka qaar never marnaba leave kuma noola kama baxaan weeye home guryahooda others qaar kale travel way safraan miya mise trip waxay u safraan all time waqti kasta waxaan leenahay travel others kuwa kale travel way safraan all the time waqtigoo dhan marka trip safarka waaye travelna safrida wey traveling angel isin karaa tripping laki maya she iyadu would not iyadu let ma ogolaan doonta miya mise leaf kama bixi doonta the boy wheelka let aan isticmaalayna she iyadu would not let the boy wheelka uma ogolaan doonto ama uma aysan ogolaan
get on the bus in the bus or follow even hatta though it was stationary stationary ka dambaa qaadanaysa macnihi baska hatta haduu macnihi fadhiyo hatta uma ogaanayso inuu macnihi fuulo uusan baxaynin during intii lagu guda jiray the journey safarka ama travel safarka I shall write one qori doona to you waxaan kuu soo qori doonaa a ship is stationary ama ship is kan hore waa hadda during inta lagu guda jiro the journey safarka dheer I shall write to you on waxaan kugu soo dul qori doonaa a ship is stationary markabka qaybtiisi qormada ee bugaagta taalla wax kugu soo qori doonaa who caused or discovered ogaaday miya mise invented ogaaday the camera invented ama soo saaray invent soo saarid xataa loo isticmaala afwan dangerous descent In future, astronauts will be required to descend from a spaceship while it's still in space and to return to it. The ability to do this will be necessary in future flights to distant planets. Scientists are now trying to discover if this is possible. The spaceship Astra, which left the Earth a short time ago, will be traveling 300 miles into space. At a certain point, The Astra will stop for a short time and an astronaut will attempt to leave the stationary spaceship and then return to it. We shall not know whether the experiment has been successful until we have received a radio message. The first message is expected to arrive at 7 o'clock this evening. By that time, the Astra will have been flying through space for 17 hours and will have circled the earth a great many times when the first radio messages have been received the results of the trip will be announced immediately ardada qiimaha iyo qayaha wax dheero 10kii koob iyo lixdanaad kaaso ciwaankiisu yahay ama uu ahaa dangerous descent maanta halkaas ayuu inoogu dhanyahay 10ku waxaad kala socotaan buugga New Concept English Book firqadiisi Practice and Progress sidoo kale waxaan 10 mar walba idin soo gaarsiiyaa bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jacel codka aad ku maqleysaana waa miskiinkii Ustaad Adam Increase hadii 10kan 10ka xiga korna la kala qaato ardada yahay ballantanadu waxa weey rabbi ka cabsiga kasoo koow idam Allah jannatul firdaws firdaws arday firdaws